si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan war kalamaanay dawladdan shib aha degana damana dafrana dood yara afdaboolan laha dadkuna qeyla badna war kalamaanay war mahaysiine baarlamaankii waa la kala diray qodobada dastuuriga ah waa la laalay dalkana xaalad degdeg ah ayaa la geliyay muddo 4 sano ah baa hadda taa waa filahay haya ay war doonashaan sugeynay musabbiix maxa qaaday ahay olki tubaa kalaan jabiye deegi jari aryaadha kalamaanay geedkan hadaan laga guurin goronyahay riyaysana waa imaad doonta abdullo bilaashad noo han jabe sanbalashana waxba kama sheegin war baarlamaanku markuu dastuurkii ansixiyay hadii la kala diray farmaajiya shariif ma soo dhaweeyeen ayee horta haba la kala diray intay kala aadeen oo hadii la kala diray mushaarka awl maxaa loogu badinay muraadki la kala hayaa la ku deeray ha dhar muraadna waa bal ka bagoodan bood kala saari jari aryaadha had su wareeri haysin xil dhiban iyo xoolaba waxay cunaanay dhiiqana la yiri war abdullo nin inta uu cunay ciidankeedu waa caawiye buro war kala maanay waad falantina warkiina waxaan ku soo xasuustay hadda ka horni Soomaaliya oo Nigeria jooga ayaa la yiri qaraha dhacay markaas uu ku war celiyay mamma kaal mukarramo ka dhacay mise wadada wadnaha inta la yaabay waxa la yiri war qaraha Nigeria ka dhacay boko haram geysatay maxaa dhibaatada Soomaaliya ilaa la aada hadda aniga halkan idin sheegay baarlamaanka la kala diray waa dalka Kuwait boqolka Kuwaitna wuxuu soo saaray amar uu mudafar sana dastuurka ku hakiyay baarlamaanka ku kala diray wuxuuna ku eedeeyay inay hawsha dhaxal sugaha soo farageliyeen dadkina dimuqraadiyad aan loo baahnayn ay ku xafaafinayeen Allah ilaahay abdu ku soo dadka lama cadiyaystee ama saasa loo han daraaba ama wal iska daaya hayay war walow weynay hadda waa ogaatay Soomaaha in muusabci han daraabka ku saxsan yahay ilidihi banana madad ooday baajira yadeegi jari madayo waxaad ka tagta maaniga irdobo samriga illado wax ka eegay meel kale ujeedadu maxay tahay war kala maanay madaxweynihii 16aad ee Mareykanka Abraham Lincoln ayaa wiilkiisa iskuul geeyay wah Abrahamki kaabada ka duulay ilaahay Mareykanka ahay warmadeeyo warka ku soo boodeene madaxweynihii wuxuu waraaq u diray macallinki wiilkiisa wuxuuna ku bilaabay wiilkayga maanta uu bilaabayaa waxbarashada wax kastana way ku cusboonaan doonaan in muddo waxaan ka filayaa inaad si akhyaarnimo leh ula dhaqmi doontid waa safar geyn kara qaarad ka qaarad una ka heli kara waayo aragnimo ay ka mid noqon karaan colaad masiibo iyo murugo in nolosha noocaas ah lagu noolaadana waxay u baahan tahay iimaan jacayl iyo dhiiranaan sidaas darteed macallin gacantiisa qabo oo bar waxa ay tahay inuu ogaado laakiin si akhyaarnimo leh haddii awoodid bar inkastoo cadaw jiro in uu saaxiib jiro waa inuu ogaadaa inaannu ninkasta rag ahayn barna si kasto dadku xun yahay in haddana geesi uu ku jiro si kasto u jiro siyaasi qalloocane u sheeg in dadka laga heli karo hoggaamiye heegan ah bar in 10 city oo shaqaysataa ka qiimo badan tahay dollar aad jidka ka hesho xasuusi in iskuulka oo lagu dhaca ay ka sharaf badan tahay in macallimiinta la qisho waxaad bartaa sida guuldarada loo mahdiyo guushuna marka ay timaado loogu raaxaysto bar u damqashada kuwa jilicsan iyo adkaanta kuwa ay tahay in adeeg lagu wajaho ka fogaa xaasidnimada bar xasiloonida iyo dhoola cadeynta fadlan bar haddaad awoodid sida loo qoslo marka ay murugo jirto una sheeg in aanay ilmadu ceeb ahayn waxaad bartaa in guuldaradu ammaan leedahay haddaan guusha laga qoosan bar yaabka ay buwaagtu leeyihiin haddana waqti si inuu arko mucjisooyinka shimbiraha cirka duulaya shinnida qoraxda joogta iyo ubaxa ka baxaya buuraha cagaaran bar inuu aamino fikradihiisa xitaa haddii cid kasta ka soo horjeesato kuna tiraahdo waad qaldan tahay inankayga awood u sii inaannu noqon hayiraac xitaa haddii dadka oo dhan dhinac isku raacaan bar in la dhageysto qof kasta laakiin sidoo kale bar sida laysaga shaandheeyo wax kasta oo la maqlo kana qaato wixii naftiisa anfaca wanaaguna ugu jiro bar in hibadiisa iyo maskaxdiisa uu ku sarrifo qiimaha ugu sarreeya laakiin aanu gorgortan ka gelin damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa u ogolow inuu dulqaad yarida ku dhirado una ogolow inuu geesinimo u dulqaato bar inuu naftiisa iimaan ku qorxiyo maxaa yeelay aamin adda ilaahay ayaa dadka qorxinaysa kani waa amar macallin laakiin arag waxa ugu fiican ayaad samayn kartid waa wiil yar oo aad fariid u ah waana wiilkaygi abdu ku soo
ow nin ii dhigay iskuul iyo ninkii alifka ii meershay albahrana ii gaarsiyay iyo ababintay diile inkastoo ilaahay bas nin kalena aabeeyay nin abaal gudiyashiyo ninkan eeday taladiisa ilaa shuhu ma fiicnaa hadaan kala aqoon waayo abwaanimada aan sheegtay baa igu ilhaana war ninkaas madaxweynaha mareykanka ahaa jiray abraham litton ma muslim buu ahaa fakarkiisa waa ka helay ariba waa hel kutaabku hadda ilaahay waa yaqaanin now hadayaan ilaahay aqoon ariga kala maanay war ma haysiin madaxweyne xasan sheeqo mu kala masajidka kasoo dhex waramay wuxuu yiri dastuurka wixii dhaliila waa laga sixi karaa laakiin hal la joojiyo af maaha masiirkan ummadana in la siyaasadeeyo maaha wixii aan ballan qaadnana waa wadna caqabadana waa jiraan hubow shamacal waa yadhay miyuu yiri war wala weyn la isfahanyo masajidka laga qudbaday muuse baberay war kala maanay war ma haysiin jamciyada golaha guud ee qaramada madow waxay u codayeen falastiin inay noqoto xibin kamida qaramada midoobay waxaana aqbalay 143 wadan sagaal wadan oo Israa'iil iyo Mareykanka mid yihiin waa diideen 25na waa ka amustay oo boo Soomaaliya ma ku jidhay oo Soomaaliya wadamada Falastiin in la aqoonsado abaabulayay kamid aheyd war Soomaaliland ma codaysay mise kuwa ka amusay bay ku jirtaa waraaq la warmay 18ka May qodobada madaxweyne fiixi jeedi doona waa la sii yaqaanaa la yiri qodobada ugu waaweyn waxa kamid noqon doona la yiri Soomaaliland cadaw badan bay leedahay de koofur baana ugu daran dawladda Itoobiya in walaalaha nahayna heshiiska aan la galnay sidii siyaaba loo fulinayaa madax banaanida Soomaaliland cid ka hor iman kartaa ima jirto ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudii sharciga ahayd bay soo xirayaan war bisla xuduudda Soomaaliland ma ooga ama sawatu karaq hayay war ma laascaanad buqbada ka jeedi warba waaq la wax Soomaaliland oo loo ogol yahay in laascaanad joogan hadda maxabiis qura ka jirda arriyada samayay Cabdulla waxa uu yiri oo nin qaan daahay soo qufiis waqoon saaya qof kifaya nin qaan daahay soo qufiis waqoon saaya qof kifaya war kala maanay war ma haysiin sheekh Soomaa wuxuu yiri inta wasaaradda diinta iyo qafta rooba uu joogo xajka uma soconno sanadkii horena waa tii looga yeeyay waa diidnay sanadkan sidoo kale waa diidnay arbaa sheekh Soomaa waa saxan yahay budlaan buu ku deeyay horena waa diidnay kuldayo budlaan kuldayo sidee dawladdu tahay warana waxaan la yaabanahay xajku waa cibaade ma inta la diida la iskaga dayanaya war xajka waa la diida luguma dhahine sheekh Muqtar rooba intuu wasiir yahay baan la aadeen baa lagu yiri war qaranka Soomaaliland rooga uma taliya xajkana dawali bay u tagayaan baasaboorkana war kala maanay war ma haysiin ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre Kenya loo shiday isliyo uu tagayna waa loo kala kiciyay xaflad cirkaas marayso ayaa baabala looga dhigay wuxuuna la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto oo uu ku yiri madaxweyne wali Kenya maana dhaymaanin laakiin dalkiina uu shidan yahay excuse me na horay u maadana way ahayd labada dalna waa inaan ka shaqeynaa sidii ay development ay u gaari lahaayeen sawaxiligaan waxaan ka fahmayo nin masuuri baana ayay Soomaalidu leeyihiin cid waxa uu la kulmay ergeyga Mareykanka oo qabilsan geeska Afrika wuxuuna ku yiri Soomaaliya cirkaas ayay maraysa waxaan ay noo dhiman in yar ciyaalka xaafada ay ku filan yihiin aaga wargoy ma waxaad maleeyahay Xamse Cabdi Arba sida ciyaalka xaafada u hadlay waa laga dhiseyno war xitaa raisul wasaaraha waxa harfaantii TikTok sawirro shidan ayuu la soo galay wasaaraha dikin yar loo shiday ma loo qaaday sidii aad u timid waxa saacida Xamse Cabdi Barro soo dhawow baan ku neeri war ma la raaciyay dirgax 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 war warka way dhex gasheen raisul wasaaraha marka loo kala kiciyay isagana Soomaalida uu ka dhisay wuxuu ra yiri waa laacibeen ku wanaagsan ganacsiga geeska Afrika arriyada dawladda Soomaaliya waraaqdi hore waraaqo jilcan qorta qaramada madoobay waxay ku dhahayn xafiiska un Soomaan ka wada tashana sidii laga yeeli lahaa gudin lamada dhinacanaha loo soo bixiyo al abdullo bow amay budlan calaad isku saarday arriyada naga shibda dastuurkan cid loo joojiha malaha lagu yiri war kala maanay sawti hore loo yiri durduro geel baa ku jabay damaacina waa xun yahay dalkuna waa lama huraan dadkuna waa lama huraan war kala maanay durduradu meelo badan bay ka socotaa ciidamada dawladda oo xarar dheere iyo ciil dheer ka kala baxay ayaa deegaanka hawdleey oo xarar dheere hoostaga waxay ku qabteen doon shabaabka shidaal u waday hadda jirgaamo fara badan baan arkay oo la qanimaystay war shabaabka laftirkiisa malaha ka caraysan shidaalka laga qanimaystay waxay weerareen daarunimca waxayna shidaal ku bilbileen guriyihii ku yaalay dabna waa qabadsiyeen ubow ninkoo yana bees kama dhormiye ka marahaysa war bashiir oo neef gowracan u geeda kama waabto warwaati hore loo yiri bar hadii la dhaawaco barna gacanta lagu dhigo barna ay is dhiibaan barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan iyagaana dhaafiye dhigta dhig ha loo daro